madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda dowladda federaalka soomaaliya mudane xasan cali khayre, madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, madaxweyne ku-xigeenka galmudug iyo guddoomiyaha baarlamaanka galmudug, golayaasha dowladda heer federaal iyo heer state, bulshada rayidka ah, dhammaan marti sharafta kale halka joogta dhammaantiina, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. runtii waxay tahay caawa habeen farxada, waa habeen taariikhiya. waxaa ilaahay mahadiisa inaan maanta magaalada Buusamareeb aan habeennimo ku shirayno oo nabad ku shirayno oo qurux iyo wanaag badan oo ka muuqata aan caawa halka markhaati ka nahay, annagoo og maalmo badan oo lasoo dhaafay dalkeenna siduu u ekaa, khaasatan magaaladaansi ahaan jirta. waan uga mahad celinayaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo dadka reer galmudug dhammaantood. aad baan uga mahad celinayaa soo dhoweynta iyo sida diiran in loo soo dhoweeyo. waxaan sidoo kale mar ugu horreeya jeclahay inaan u mahad celiyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha oo runtii shirka wejigiisii labaad nagala soo qayb galay, si kalsami ah oo niyadsami ah muujiyey. muddadii hadda dhowrka cashahayd aan wada joognayna runtii wax badan oo muddo taagtaagnaa noo sahashay in aan ka gudubno arrintaas. waan uga mahad celinayaa xaqiiqda warkii baryahan aan nalaga sugayay waxaa akhriyey laga akhriyey halka nuxurkiisuna waxaan filayaa dadka xooggiisuna ay la baxeen. maanta waa maalin taariikhiya. muddo waxaa taagnaa dabcan, inkastoo dadku aad ii wada fiirinayaan, laakiin waa iska kaftan badna waa kaftamaynaayo. kala taagnaan badan baa muddo jirtay madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka ah. waxay noqotay guura raac iyo caruur waa loo kala sheekeeyaayo markii la wada fadhiisto. wax badan baa runtii meesha ka baxay. waxaan aada ugu faraxsanahay runtii kulamadii fiicnaa oo dhacay iyo sida wanaagsan oo niyadsamida leh ee loo wada dareersanaa in marxaladan dalka meesha uu marayo loo baahan yahay midnimo qaran iyo in lagu wajaho xaaladaha dhabta ee jiro si aragti midaysan ah. doodo dheer kadib arrintaas runtii waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha dowladda federaalka oo runtii muujiyey dulqaad iyo odaynimo. runtiina gogoshaan maanta la fadhiyo wanaaggeeda la dhihi karo isaga ee iska leh. saan ogsoonnahay dhammaanteenba halka looma kala harin. waxaan iyagana jeclahay si gaar inaan ugu mahad celiyo xildhibaanada iyo aqalka sare xubnaha ka jooga oo runtii aan tiro aada u fara badan ay halka joogto boqol kor u dhaaftay xildhibaanada ta aqalka hoose keliya. waxay iyadana muujinaysaa inay iyagana diyaar noola ahaayeen waxa aan rabno inaan ka shaqayno inay gacan nagu siiyaan. ruuxadooda dadka wax naga dhexdhexeeyaan bay ahaayeen. xildhibaanada iyo isteedyada xoogaha waxbaa ka dhexeeya la oran jiray, laakiin waxaan rabaa inaan u caddayno inaan annaga diyaar u nahay inaan la shaqayno. kursigu waa iska macaanya oo hadday rabaan inay sii joogaan oo mar labaad la soo doorto xataa waa kala shaqaynayna haddii ilaahay. laakiin waxaan rajaynaynaa inay doorashada ka baqin, oo mararka qaarkood xildhibaan baan ahaan jiro doorashada waa laga baqaa. marka waxaan rabaa inaan niraanno madaxda anoo afkooda ku hadlaya, ragga waa soo wada dhoweynaynaa haddii ilaahay ma dhibaato ma jirto. xaqiiqda in doorasho la galo dalkeenna dantiisaa ku jirta, dalkeenna horumarkiisaa ku jira, is-aamin baa ku jira. galmudug
haddaysa doorasho ka dhici lahayd dhowr bilood ka hor quruxda maanta leedahay maysan yeelatay. Inay doorasho dhacdo waxay daliil u tahay in caqabad taagneed laga gudbo. Marka waxaan rajaynayaa inuu dadka doorashada uusan ka baqin, waxaase muhiim ah tallaabo kastoo la qaadayo in wadan ogol ahaato laysla ogol yahay. Waxaa hadda aan halka ku gaarna waa hordhac iyo tilmaan, laakiin u baahan turxaan bixin iyo cid kasta oo iyada ruuxadooda ra'yi haysa in la siiyo waqti iyo sbace ay ra'yigeeda ku darsato, oo aan rajaynayno inay wax badan oo qurux badan ay kusoo kordhiyaan. Bahalki ma la jaran hadalkayga, waxaan isdhi hadalkaaga malaha la rabine. Ulla codkaygaa dheer haddii la jaran waa iska hadlayaa insha allah. Dadku ayaada muboorag ahaayo xoogaa waxaan rabaa inaan kab ka kiciyo madaxweynaha ruuxadiisa. Waxaan rajaynaynaa inuu kursiga noo sii joogo tartanka tartan fiican uu galo annaguna hareeraha qabanno. Marka insha allah dhib badan ma jiro. Ragga naga maqano xoogaa cabsida ku jirsanayana waxaan rajaynaynaa inaan garab fiican siino. Aada baa u mahadsantihiin. Haddii aan madaxweyne qoorqoor hadalladii uusan jeclayn aan uga dheeldheelayna isagaa gogo shufisaday oo iska dulqaata raalli aan ahaado, mahadsantihiin.